شركان او لوغا هاللي يقود انتا ارديدا وحكبرة تدوكسيادة دالكا ايا ماانتا لوغو قبتي مقالادا مقدشو شركة او اي سوقة من قابسي وزارة دا وحبرشادة حكومة دا فدرالكا سوماليا ايا وحاكا سوقيب غلي وزيركا وزارة دا بيرها يورابكا حكومة دا فدرالكا سوماليا وزير الدولها وزارة دا وحبرشادة اقاسمها قود اي وزارة دا مالية دا مسؤولين كسعوتي هيئات دا عنا دا ادون كا امركا مقعيدا لصوقة بيلو يقانو WFB يا مسؤولين كلايا شركة ايا انتي وسعودي وحادي رد اللقو ساري سيدي اللو عاون لها ارديدا سوماليه دا اي وحكبرة تدوكسيه دا دالكا وجيتك شركان وحاكا هذا الشي وزير الدولها وزارة دا وحبرشا دا اي حكومة دا فدرالكا سوماليا نورا مصطف مقتار ان ما انتا مدشان فاليقا دا اقوم همسيها الي تهاي ان aan qayb ka noqono in barnaamijka quudinta in adduunka in sidoo kale aan xaqiijino in ay naga go'an tahay in aan kor u qaadno caruurteena in access ka u leeyeen iskoolada in insha Allah aan helno caruur badan oo iskoolada noo aada in sidaan ka warqabno in ku dhaw ama aan dhihi karo ka badan 4 milyan oo caruur ah ayaa ka maqan iskooladii taasoo sababteeda ay leedahay arrimo badan oo kala duwan ay ka mid tahay abaaraha dagaalada iyo ka warqab la'aanta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada ay u leedahay caruurteena waxaan isleeyahay waxa sabab u ah oo kale in ardaydu iskuulka ka maqnaadaan in ka go'naanshiyaha in cid walba oo ay ka mid yihiin waalidiinta ay ka mid yihiin bulshada inta qaybaha kala duwan in arday walba oo Soomaaliyeed in uu helo waxbarasho ay u tahay muhiim dalka sida ay muhiim ugu tahay in qof kasto binaaadan ah uu helo in cuno ama biyo waxyaabaha sababa in iskuul la helo waxa ugu muhiimsan saddex arimood waa macallinka waa ardayga laftirkiisa waa ka warqabka waalidka iyo bulshada iyo kubaraarugsanaanta bulshada in ay muhiim tahay caruurta inay aadaan iskuulka intaas oo shay waxa ku gedaaman waa in la helaa wax ku dhiirigeliya caruurteena inay tagaan iskoolada in sidaan ka warqabno goobaha iskoolada maanta ardayda ka maqan yihiin waxa ugu badan waa goobahi in la heystay iyo sidoo kale goobaha ay ugu badan tahay in u badan tahay in meelaha aanu niraahno in meelaha ka baxsan ka fogfog in magaalooyinka waxaan aaminsanahay barnaamijka quudinta ardayda kaliya inuusan dhiirigelinaynin ardayda sidoo kale ay muhiim tahay in lagu dhiirigeliyo macallinka inuu yimaado iskuulka in lagu dhiirigeliyo maamulka inay ka howlgalaan iskuulka sida daraadeed waxaan u aragnaa in quudinta barnaamijka quudinta ardayda kaliya inuusan quseynin ama in u gaar ahayn ardayda ee sidoo kale la gaar yahay macallimiinta sidoo kalena oo dhiirigelinayo maamulka inay shaqadooda u gutaan si ka hufan sida caadiga ah wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaal lagu horumarinayo heerka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed kuwaasi oo 30 sano ee la soo dhaafay ku waxbaranayay dal iminka ka soo kabanaya burburkii gaaray Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees